todobaadii bishii koobaad sanadkii 1999kii koox kalluumaysato u dhashay waddanka Poland oo ku jira shaqadoodii maalinlaha ahayd kuna sugan magaalada Krakow wabi ku yaalla ayaa iyaga oo doontoodii saaran waxa ay dareemeen in doonta qaybta hoose wax culays ka haystaan wadahii doonta ayaa amray in qaybta hoose ay eegaan shaqaalihii waxay filanayeen sida marar badan ba dhacday in mashiin wax laysan yahay ama wax qashir ah ay ku dhagan yihiin laakiin waxay arkeen ayaa noqday wax aad looga naxay waxay qaybta hoose ee doonta ugu tageen boorso waliba qaybaha safarka loogu talagalay ah way soo qaadeen iyaga oo la yaaban markii ay fureen waxay ku arkeen qayb ka mid ah jir bini aadam inkastoo aanay jir dhammaystiran ahayn haddana waxyaabaha halka ay ku arkeen waxaa ka mid ahayd dheg iyo lug dumar oo qaybta hoose xarig uga xiran yahay isla markiiba waxa ay la xiriireen booliis oo meesha imaaday waxay bilaabeen inay baaraan webigii dhexdiisa iyo hareerihiisa baaritaan dheer kadib waxa ay heleen qayb kale oo dhar dumar ah markii baaritaankii ay ka soo wareegtay 24 maalin ayaa la ogaaday in jirkan ay leedahay gabar 23 jir ah oo dhiganaysa jaamacadda Jagiellonian University su'aasha ayaa ah ayay tahay gabadhan haddaba intaanan muuqaalkeenna u gudagelin fadlan haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo muuqaalka laygareysa uu saaxiibo badan u gaaro maadsanid Katazina Suwada waxay ahayd ardayda jaamacadeed waxayna la nooleed hooyadeed maalinkii ugu dambeysay waxa ay ballan la lahayd dhakhtarkeeda cilmi nafsiga ah oo isbuuciiba mar u tegi jirtay laakiin maalintaa dhakhtarkii uma tegin hooyadeed ayaa la xiriirtay booliska 24 saac kadib ayaa loo qiray in gabadheedii ay maqan tahay lana raadinayo laba isbuuc oo ay maqneed waxaa la helay iyada oo si xun loo dilay lana jarjaray Katazina waxay ahayd gabar af gaaban oo aan saaxiibo badan lahayn dadka yaqaanana ay ku tilmaameen qof aad u xishood badan sababta ay markasta dhakhtarka cilmi nafsiga ula kulmi jirtay ayaa ahayd in aabaheed uu dhintay 1996-dii aadna ay uga naxday oo ay ka qaaday xanuuno fara badan sida inay noqotay qof saa'id u xirxiran hooyadeed oo doonaysa in gabadha nolosheeda ay wax ka bedesho ayaa ku xirtay dhakhtar cilmi nafsi oo markasta ay la kulanto ka hor inta aan dhibkani ku dhicin Katazina waxaa la arkayay isbeddel dhanka nolosha oo ku dhacay asxaabteeda jaamacadda ayaa tilmaamay inay noqotay ruux furfuran oo farxad badan waxay ku micneeyeen farxaddeeda in uu sabab u ahaa xiriir jacayl oo ay yeelatay inkastoo ruuxa ay la socoto aan la shaacin dhanka kale inta baaritaanku uu socday waxaa la ogaaday in muddo laba isbuuc ka hor inta aan la waayin aanay jaamacadda iman arrinkaana xitaa hooyadeed aanay ogeyn dhanka kale isbeddelkeeda waxaa qayb ka ahaa in xitaa muuqaalkeedii ay beddeshay sidoo kale timaha ay gaagaabsatay waxaa la sheegay in miisaan badan ay iska riday waxayna u muuqatay ruux isdiyaarin ku jira markii arrimahan ay booliisku ogaadeen ayay raadiyeen hal nin oo lagu tuhmayay in uu yahay saaxiibkeeda ninka oo lagu magacaabo Robert laakiin nasiib darro wax caddayn ah oo muujinaya inay saaxiibo ahaayeen waa la waayay dhowr bilood kadib 12-kii Mayo sanadkii 1999kii nin oday ah ayaa soo wacay booliska waxa uu sheegay in wiilkiisii uu dhintay qofka dilayna uu yahay wiil uu awoowe u yahay kaa oo lagu magacaabo Vladimir W ninkan waxa uu aabihii u dilay qaab u eg qaabkii loo dilay Katazina waxa uu wajiga ka fiiqay aabihiis isaga oo maaskara ka dhigtay waxa uu sheegay in aabihii uu ahaa laba wajiile kuna qasbanaaday in uu dilo kadibna wajiga koobaad uu ka qaato dhanka kale askartii ayaa isku soo qabatay labadan kiis laakiin baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in aanay waxba iska gelin labadan Vladimirna uusan shaqo ku lahayn kiiska gabadha balse waxaa lagu xukumay dilka aabihii oo 25 sano ah mar kale booliska waxaa soo gaaray dil loo geystay haweenay la arkay iyada oo madaxu ka go'an yahay laakiin markii kiiskii la baaray waxaa la ogaaday inuu ruux kale geystay boolisku waxay ku qasbanaadeen inay xiraan kiiskan maadaama wax hal ah loo waayay waxa uu xirnaa ilaa laga soo gaaray 2011-kii mar kale ayaa dib loo furay waxaa gacanta loo geliyay tiim dambi baarayaal ah oo lagu magacaabo Team X baaritaankii ayay dib u bilaabeen markii ay kiiskii dib u fureen waxay heleen cadeymo badan oo cusub sida in qofka dilka geystay uu noqon karo doktor waayo waxa uu maqaarka gabadha u isticmaalay rabay howlo qaas ah sidoo kale waxay cadeeyeen in dhimashada ka hor iyada oo nool jirkeeda qayb ka mid ah la jarjaray sidoo kale meesha miidkeeda laga helay meel aad uga fog lagu soo dilay dilkaana loo adeegsaday midi qaybaha jirkeeda iyada oo nool laga jaray waxaa ka mid ahaa dhegaha halka waxaa ka caddaatay in ciqaab daran loo geystay inta aysan dhiman ka hor sanadii 2014-kii ay soo aruuriyeen cadeymahan iyo kuwo kaloo badan dambibaarayaashu waxay sheegeen qofka dilkan geystay inuu yahay qof waalan ama cadowtinimo dheeri ah u haya dumarka waxaa kale oo ay ogaadeen in ruuxa dilkan geystay uu taageero u ahaa ama uu daawaday qisadan in lagu magacaabo Ed Gein waa dilay weyn oo Ameerikaan ah ahna mid ka mid a dilayaashii ugu halista badnaa ee soo mara dunida kaa oo qisadiisu dhacday 7 sano ka hor inta aan Katazina la dilin haddaba haddii aad doonaysaan inaan idinla wadaago qisada Edward Gein waxaad igula wadaagi kartaan qaybta commentiga waqtigu waxa uu socdo waayihuura ay isguraan waxaa la soo gaaray 2017-kii 19 sano kadib dilkii Katazina ilaa hadda wax xal ah lama helin mar kale ayay booliisku tageen isla webigii qayb ka mid a gabadha laga soo helay
bal inay wax dheeraad ah ka soo helaan laakiin waxba kama helin. Haddii aad xasuusataan, waxaan soo hadal qaaday nin lagu magacaabo Robert, ka oo ahaa ninkii looga shakiyay dilka laguna qiyaasay inuu ahaa qofka ay isjeclaayeen Katazin. Markii ninka noloshiisa hore ay baareen, ayay ogaadeen inuu yahay qof la soo kulmay nolol aad u adag. Robert yaraantiisa waxaa ka tagay hooyadii iyo aabihiis, waxa ayna ku tuureen meel cidla ah. Waxaa qaatay habaryartiis, laakiin markii uu 2 sano gaaray ayay dhimatay. Kadibna waxa uu la noolaa ayeeyadii iyo awoowihii. Waxa uu ku sugnaa oo uu ku soo koray nolol aad u adag. Markii uu 11 sano soo gaaray, waxa uu wareegay hooyadii iyo aabihiis si uu ula noolaado. Waxa uu lahaa dhaqan aad u xun kaa oo ah inuu ciqaabo xayawaanaadka yaryar. Waxa kale oo la yaab ahaa inuu aad u jeclaa inuu xirto dharka dumarka. Dhanka kale, markii uu soo weynaaday, haweenka ayuu aad ula dagaali jiray sabab la'aan. Markii uu soo weynaaday, waxa uu ka shaqayn jiray beerta xayawaanaadka, halkaana waxa uu dhibaato ugu geysan jiray xayawaanaadka yaryarka ah, isagoo dil joogta u geysan jiray. Markii arrinkan lagu ogaadana, shaqadii waa laga soo ceyriyey. Ninkan waxa uu aad u baacsan jiray oo uu raadin jiray haween qaas ah, kuwa oo leh timaha gaagaaban oo kalaraysan. Haddii aad xasuusataan, Katasin markii ugu dambeysay waxa ay beddeshay moodalka timaheeda. Waxa kale oo jirtay in isagu uu mar u soo shaqeeyay askarta, awoodna ugu lahaa in dilkana uu geysto kadibna uu qariyo. Markii intaa oo cadeymaha ay gacanta ku dhigeen, ayaa la soo xiray Robert. Waxaa nasiib wanaag ahayd in isla gurigii uu deganaa markii dilku dhacay uu xilligaana deganaa. Baaritaan dheer kadib, waxaa dhiig laga helay suuriga oo kiimikooyin badan loo adeegsaday. Dhiiggii markii la baarayna waxa yeeshay Katasin. Xilliga la soo xiray Robert waxa uu ahaa 52 sano jir. Waxaa kale oo la ogaaday in la arkay isaga oo qabriga Katasin soo booqanaya. Waxaa kale oo la soo ogaaday in isaga oo kaniisadda jooga uu baadirgiisa u sheegay inuu dambi soo galay. Waxyaabaha laga ogaaday waxaa ka mid ahaa in fariin uu soo diray saaxiibkiisa ugu dhow, una sheegay in Robert uu yahay dirayga Katasin. Waxaa kale oo caddayn lagu helay in isaga iyo Katasin xiriir jacayl ka dhexeeyey. Isbeddelka Katasin ku imaadana uu isagu sabab u ahaa. Waxaa la ogaaday inuu ahaa dadka shayaadiinta caabuda, Katasin oo uu adeegsaday shayaadiinta kadib markii uu la tagay meel cidla ah oo magaalada ka fog, halkaa oo uu qorshihiisa ku fuliyey. Intaa oo caddeymaha markii la helay, waxaa la go'aansaday in isagu uu yahay ruuxa dilayga ah. Laakiin nasiib darro, ilaa weli ma uusan qaran dembigiisa. Wax xukun ah oo ku dhacayna ma jiraan ilaa maanta. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalka laygaray oo saaxiibadaada la wadaag. Tani muuqaalkeenna xiga. Nabadiino.